waa quruxdii dumarka waa quruxdii ragga waa quruxdii dhallinyarta marka halkan inantu soo gasho iyadoo midab kale oo qurux badan runtii ayay kasoo baxaysaa taana waxaa ku sharfan oo mahaddeeda leh zakariye hig cosmetics oo markii hore ahayd hiigsi perfumis qeybteedii waxaa loo raray moolka cusub ee curubo halkan oo la balaadhiyey iyadana waxaa laga dhigay hiigsi cosmetics taasoo la keenay dhammaan agabkii dumarka ay isticmaaliyeen iyo wixii cosmetic la xidhiidha oo dhan haddaba ha moogaanin

هروح حد ناقو براتين ايه تولي هيكسي برافوميس مقالة هر جيسة غار هاد اسمها تياتر كايا لغا فري هيكسي كاسماتيكيس تاسو هايسة نو ايادة كلا دواني قريمة دا لايسكو قرحيو مهرد داني ايا هايسة قريمة دا لايسكو قرحي لها ايان هاوين كايا واليبا رقو وحانا كاسو قيب غالي مسوريين كاسو حس بيقى معارض كايا وداني اقو يهان مع عاميشة هيكسي كاسماتيكيس حمنا كاسو دي لان يرادة براها وحال عان كا afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee waddani maxamed faarax waxaannu aad u bogaadiyey meheradda hiigsi kosmetics iyo weliba maamulkeeda afhayeenku sidoo kale waxa uu sheegay inay hayaan adeegyadii ay u baahnaayeen ragga iyo dumarkuba islamar ahaantaasina ay isku qurxin lahaayeen kaasi oo ugu baaqay ragga iyo dumarkuba inay ka adeegtaan hiigsi kosmetigs waxaana ka mid aha adaladiisiogg iyadoo ay bishu tahay caawa saddex tobankii bishii sagaalaad marka hore waxaanu baarigaynaa meherada iyo mukiilaheedaba ee geliya hantida intaa leeg alena ilaahay ha ka dhigo meheradai barakeysan ee barakowda umadana waxaa anfaca runtii kusoo kodhisaa shaqaabuurna dhalinyarta runtida loo baahay u samaysaa sakaria waa nin dhalinyar ah waa nin muaadda somalilanda waa nin gartay inuu nolol samaysto walaaladiina noolol sameeyo meheradahana noocaan o kalihi waxay anfacayaan o bulshada ama dhallinyarta ka anfacayaan shaqaabuur aad iyo aad baan meheradan mar labaad iyo mar sadexaad ba baarigeenaa waa cosmatics waa quruxdii dumarka waa quruxdii ragga waa quruxdii dhalinyarta marka halkan inantu soo gasho iyadoo midab kale oo qurux badan runtii ayay kasoo baxaysaa taana waxaa ku sharfan oo mahaddeeda leh zakariya xubno ku hadlayey dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah iyo weliba macaamiisha higsi kosmetics ayaa halkaasi ka hadlay waxaanay sheegeen <laughs> in loo baanaa hiigsi kosmetigs iyagoo bogaadiyey giriimada kala duwan ee ay hayso hiigsi kosmetigs waxay sheegeen inay hayso giriimo taya leh waxaana ka mid ahaa adaladoodii maanta waxaanu joognaa gsmt hore waxaad noogu barateen tgrfoms